السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونعكسن ميلو البو أجوك تاني ولي بسيكا سوان الله سعودة ألقاني واد دوني دا تواني فواد كلا سعودتان وراركا عالم كاية صومالي دا وبيش الله بيطبنات دي دا لبادا كون لباتن إيا كودا وحان هالكاني دين كسو قد بين دونا برامج دك دقه او حدنا سو غاري او لحريرا حالة دا ودن كا إيتوبيا او دقا الله أي كسعودان مدو ينكي ودن بييبا حالة دونا مربا مركا كدن بيسا أي وجه عصب السيالة نايسو warkani waxa uu yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo war degdeg ah xilligan ku dhawaaqay taasii oo aan waqtigan laga filaynin marka la fiiriyo xaaladu sida ay tahay iyo waliba dagaalkii maalmihii u dambeeyay ku jiray ee dhinaca Furimaawre dawladda federaalka Ethiopia dagaal culus waxay kula jirtaa kooxda TPLF oo iyaduna dagaalkeeda aad moodo in uu yahay mid ay awoodiyo dhan shacabka deegaanadaasi ay isugu wada geysto waxa kale oo ay sheegayaan in ay doonayaan in ay meesha ka saaraan xukuumadda ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali laakiin taas iyadii ma aysan xilligan suurta gelin wax ay ka qabteen ma jirto maalmo ay dagaal culus ku jireen deegaanada amxaaradana ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen oo waliba deegaanka amxaarada eeda badan looga jeedinayo ayaa haddana waxa jirta in ay goobahoodii amma ba goobi ay qabsadeen inta badan ay isaga bixeen kuna sugan yihiin qaar ka mid ah deegaanka ormada sida ay wararku sheegayaan iyo sidoo kale to gudaha deegaankoodii oo ay dib ugu laabteen iyaguna ay sheegeen inay ku jiraan istaraatiijiyad dagaal iyo dib u habeyn ay dagaalka ku jiraan waxayna waliba ku andacoodeen in ay xilligan xilligi ku horeeyay markay dhergiga la dagaalamayeen ay tan tulamida ay sameeyeen markaasii oo malazanawi oo hoggaaminayay waxa sidaasi sheegay ninka hadda hoggaanka u haya ee Debretsion Gebremichael oo isaguna arintaasii ka hadlay dhamaan marka aan fiirino deegaanka amxaarada dawladda federaalka Ethiopia eedahay u jeedinayaan waxa ay yihiin in dawladdu ay mid ka mid ah ujeedooyinka ay TPLF doonaysa ay u hirgelisay taasi oo ah dhibaateynta deegaanadooda iyo waliba in dhammaan hantidii iyo dadkiiba la burburiyo waxa aad cabashooyin iyo dhibaatooyin kala duwan in uu soo gaaray u sheeganaya dadka shacabka ee deegaanka amxaarada muddadii uu dagaalku socday waxayna sheegeen dawladdu iyo ciidamadu inay hal maalin uun ka dul guureen oo dagaalka kaga baxeen taasina ay keentay in TPLF ay dadkooda dhibaatooyin ku geysato taasi oo waliba ahayd in xitaa dadka la canshuuriyay sida ay iyagu hadalka u dhigayeen laakiin TPLF wararkaasi wali kama aysan hadlin dawladda federaalka Ethiopiana waxa ay soo bandhigtay dhibaatooyin kala duwan oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu waliba sheegay inay ka geysteen deegaanadii ay TPLF qabsatay muddadii ay gacanta ku hayeen kooxda TPLF ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrimahaas iyaga laakiin wakaaladaha wararka adduunka oo xiriirro kala duwan la sameeyay ilaa iyo hadda wax jawaab ay ka bixiyeen midaasna ma jirto sidoo kale to inay cadeeyaan mowqifkooda dagaalka waa laga dalbaday ma jirto wax war ah oo iyadana ay ka bixiyeen dhammaan arrimahaasi waxa ay yimaadeen iyo dagaalkan culus ee dib loogu qaaday kadib hanjabaado ay toddobaadyo wadeen oo Addis Ababa ku wajahanahay ah iyaga oo waliba aan u soo dhaweyn oo boqolaal kilomitir u soo jira ay haddana sheegayaan inay Addis Ababa qabsan doonaan taas ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Cali waa u fadhin waayay xafiiska waxauna kaga tagay xilkii ra'iisul wasaaraha ku xigeenkiis ahna wasiirka arrimaha dibadda xafiiska ayaan waxauna aaday jiida hore dagaalka isoo ka bilaabay furimaha dhinaca deegaanka Canfarta markii dambana deegaanka amxaarada u wareegay maalmo kala duwan ilaa tiro ka 6 jeer 7 jeer ayuu warbaahinta la soo hadlay isaga oo marba xaaladu sida ay tahay aan ka soo hadlay isuna bedelay afayaanka ciidamada militaryga waddanka Ethiopia iyo waliba dagaal galiye moraal iyo waliba niyad uu ciidamada siiyay oo abaabul dhinaca gudaha iyo dibadda lagaga kabayay oo lagu kabayay ayaa waxa uu horseeday in guluf horle lagu qaado TPLF gulufkaasi oo inta badan deegaanadii ay joogeen ay kaga baxeen gabi ahaanba dawladda federaalka Ethiopiana ay ku sheegatay guulo waaweyn iyo in ay xoreysay dhammaan deegaanadaas iyadoo taasi jirto waxa hadda soo baxaya xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo war saxaafadeed soo saaray waxa uu sheegayaa warbaahinta kala duwan ee maxalliga gudaha waddanka Ethiopiana xilligan ay tabinayso ay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay
gabagabada wajiga koobaad ee dagaalkii uu isagu horwadeenka u ahaa muddo 2 toddobaadna uu ku soo afjaray dhammaan dagaalkii kooxda TPLF deegaanadiina laga xuray. Waxa uu sheegay inuu dagaalku sii socon doono, isaguna uu xafiiska ku noqon doono xilligan, shaqadii kaleeta ee uu bulshada u hayeena uu halkeeda kasii anba qaadi doono. Waxa uu sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha war saxaafadeed ka soo baxay lagu sheegay in ay dagaalka sii wadi doonaan ciidamada geesiyaasha ee militariga waddanka Ethiopia, halkaana ay kasii anba qaadi doonaan. Waxaa lagu sheegay oo kaleeto inay jiraan deegaano wali ay gacanta ku hayaan kooxda TPLF una baahan in la xoreeyo, laakiin wajiga labaad ee dagaalka lagu xoreyn doono waxaan la ogeyn inuu ku soo noqon doono Abiy Axmed Furimaha haddii ee waji labaad amaba xilliga la bilaabayo iyo qorshaha loo bilaabay. Waxaa kaleeto waa niyadana wax badan laga ogeyn lagana garanaynin ilaa iyo hadda qaabka uu noqon doono wajiga labaad ee dagaalkan. Marar kala duwan iyo wajiyo kala duwan ayaa ka soo baxayay mar walba dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay hadda xafiiska ee ku laabashadiisa marka laga fiiriyo iyo weliba tallaabadan uu qaaday iyo dagaalkii uu sheegay inuu wajigiisii koobaad soo gabagaboobay, waxa ay tani noqonaysaa mid mar kaleeto fursad siin karta TPLF, waa sida dadka qaarkood ay leeyihiin. Sidoo kaleeto Amxaaro ayaa waxay aaminsan tahay ra-iisul wasaaruhu inuu sandaacadka in dagaalka mar walba iyaga uun intuu ku caraabiyo uu ku diro TPLF dadkoodii iyo deegaankoodii dhibaatooyin kala duwan loo geysanayo. Laakiin tani waxay noqonaysaa hadal weyn iyo war saxaafadeed aad u weyn inuu ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisii Addis Ababa ku soo noqdo. Waxaabaha uu samayn doono iyo tallaabooyinka uu qaadi doono lama ogo. Guulaha ugu waaweyn ee uu gaaray Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in ay kala yihiin in ciidanku uu niyad helay isaga dhextagiisa iyo abaabul ballaaran. Waxaa kaleeto la sheegay tababarada ciidamo cusub oo aad u tiro badnaa oo muddooyinka u dambeeyeba ka soo baxayay xeryaha tababarada ee ciidamada militariga waddanka Ethiopia in ay kaalin weyn ka qaadatay, iyadana taasina ay si weyn u caawisay. Waxaa kaleeto oo la sheegay TPLF oo muddo 1 sano dheeraad dagaalamaysay oo jilcday in ay iyaduna sii wadweyday suurtagalnimada kala fogaanshaha deegaankoodii iyo halka ay ka dagaalamayeenna caqabad weyn ay ku noqotay. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayay wararku sheegayaan in ay Abiy Axmed markii hore dagaalka guushiisa u horseedeen, laakiin hadda waxaan la ogeyn halka ay xaal u dambayn doono iyo sida ay noqon doonto. Qaar ka mid ah saraakiisha iyagana xilalka laga qaaday waa mid ka mid ah guulihii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed gaaray. Waxaabaha sababay ayay iyadana leeyihiin dadka arrimaha waddanka Ethiopia u dhoon daleela iyo warbaahinta oo wax ka qortay. Intaba xaaladda guud ee waddanka Ethiopia marka la fiiriyo wargeysyada caalamka, kuwa carabta iyo kuwa ka soo baxa reer galbeedka iyo dhammaan qaaradan Afrika, xitaa kuwa ka soo baxa, waxa ay leeyihiin dagaalka Ethiopia fari kama qodno. Waa sida iyagu aragtiyadooda iyo dadka falanqeeyaasha ay soo xiganayaan ay hadallada u dhigayaan, laakiin lama ogo sida ay noqon doonto iyo sida uu xaalku ku dambayn doono midna. Laakiin warka ugu weyn hadda ee maanta Ethiopia ayaa waxa uu yahay inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dib ugu soo laaban doono xafiiskiisii wajigii koobaad ee dagaalkana uu soo gabagabeeyey. Tan iyo kulanti dambe waa dunidoodin leh nabadgelyo.